داوده كسر وشانل كيني سبورتيكا فلن سياد وهشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سياد ونقطه خفك وقوه رأيه هلا مغالده نعصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن أورك صاحب يال ملك الدنيا كشوك تان كسر وذا عاوة يو ورك هو وين عيارة هاي شنال كنا وعن سوق هذا دون عاوة عيارة كسوجسكي ورك عيارة كسوجين وأكتها عاوة وهبين كرو نفرة ور حالي نفر كي حالي نفر لوقة ساري ما نوهين نفر إمام ذن بوها أو أنا لجهين أو أنا لجش لين بوها نفر أنا لجش لين بوها كي حالي دعي والله خاتم بوها عيارة مع عن بحر دعي واروان ذكر جيرنا كوا عاوة عيارة يو وران كسوجن عيارة وان سوق هذا دون يو ورك يان كسوجين ayaa aruun soo qaadan doona maalintii Alex Ferguson oo maanta wax kaaga sheegi doono oo aan caaw wax kaaga sheegi doono habeenkii Mbappe inuu noqdo waa laga yaaba caawa Arsene Wenger tobaraha ku dhaw inuu noqdo caawa macallinka Munchen sidee bay noqon doontaa kooxda Bayern Munchen markuu Arsene Wenger tobar u noqdo wali waxaan soo qaadan doona kooxda Liverpool ee laba habeen isku xigta laba ciyaarood ciyaareysa ciyaartu uu ciyaareeyo lacadeenayo Benis oo taageer Liverpool ka bixi karto muddo 7 sano kadib sanadkan u horyaal laanta tani ayaa cadeyn u ah Messi inuu naciib yahay Antoine Griezmann fiilada Messi fiilada Griezmann ma way isku xirmaysaa macna laba fiilo is qaadanaysa maba ahamba waxaan wax kaaga sheegaya caawa Griezmann iyo Messi aan wax xir ka dhacin waliba Messi uu naciib yahay Griezmann waliba fiilooyinkooda is qaadanin baan ku sheegaya caawa iyo akhbaraad kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan warada saaxiib channel ku xusta noos subscribe gareys si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeya ciyaaraha war waad ogtiin waa habeenkii kale dhafarka ahaa ciyaar ku sugis baa liraado cagaa ciyaaraha ku sugeyna qaar kood waxay soo galiyaan sagaalka reer Ronaldo kala caawo waqti hore iska ciyaarayaan ciyaartooda ciyaarayaan xali Messi ku fashilmay saacadii hore odagii kalena caawo ciyaaraya Ronaldo sanadahan goolashiisa waa yaraadeen Real Madrid haday u xiisay Ronaldo wuxuu xiisay Real Madrid buu xiisay maxay Ronaldo waqtigii Madrid uu joogay gool badan buu heli jiray hadda waa ka odagu kabeenada qaar gool aan buu baxayaa waa Ronaldinho afar saddex shan habeenkasta dhalin jiray gool aanu habeenada qaar baxa war xaalay ninkii gaabnaa ayaa gool laga waayay habeenkii xalay ahaa ee uu ku fashilmay ciyaartii waqti hore idiguna caawad ciyaareysaanay bal aniga aragno idiguna caawa waxaad samaysaan Ronaldo waan idan aragno waxaad iguna samaysaan caawa laakiin waxaan ku sheegay goolasha Ronaldo inay hoos noqdeen tani markuu Madrid ka soo tagay Madrid wuxuu xiistay Ronaldo laakiin Ronaldo isaguna wuxuu xiistay Real Madrid oo sababtoo ah Ronaldo markuu Madrid joogay shudadkiisa iyo goolashinta jeer uu tuurayo aad bay u badnayd laakiin halkan wax badan ma helay odaga marka odaguna Madrid buu xiisay xitaa haddii ayagu xiiseen Madrid iyo Realba waa Real iyo Ronaldo way isku baahan yihiin ar waxaan arkay dhibkii Arsenal ba inuu caawa iyo ka weynay gashan caawa wari Arsenal maxaa arbacaydi kan raadika Arsenal maxaa arbacaydi kan caawa Arsenal caawa weynatiya oo cid arbacoolay way noqdeen caawa waa weyn kan iskiri waa macna still ma maqlayaan heya heya musiqada jamluugina maqlaan habartii ka tahay ma shaqaysanse arba xog ku soo gali karaan laakiin musiqadaas xog ma lagu dayn karo sababtoo ayagu jamluug ma ciyaarayaan still khamiis lay weeyaan Europe League bay ciyaarayaan waa Europe League awd maxaa xilligan keenay maba la ciyaari jiray maxaa been kan keenay Arsenal waxay la ciyaarayaan caawa kooxda Victoria Camaros bay la ciyaarayaan waba ciyaartoodu waa hadda dhawba ay ma taqaana waxay bilaabanaysa xilligan duubayo wax weeyaan lixda magrimayo shalaad dadaban duwaya muqaalkan giligiriskiisa wixii si markaas ku noqoto adigu markuu muqaalkan ku jiro barte waxay weeyaan ciyaarta Arsenal waa socotaa iyo marka ka ila fahmayaa ciyaarta Arsenal waxay soo galeysaa da lixda magrimayo kooda daqay soo galeysaa waa wax waqti oo qiyarko waa intan giligilnay ciyaarta Arsenal waa soo gashay waa socotaa laan iska dhahna marka ciyaarta Arsenal marka Arsenal caawa ka arbacuulay iska dhigo macna habeenka arbacaal soo gashay macna arbacuulay talaado la waxa lagu yaqaan kuwa jabli ku ciyaara maxaa uu ma sheekaney ya istiri yurbi leela macna mo jirtay in mustikada ay maqlaan ma jirto caawa laakiin caawa ka weynay gashay macna cid arbacay babeen loo soo geliyay arbacay arkan goormay ugu dambeysay khamiis la yidhaah joogaare ilaa kuwa aan jabli ugu ciyaarin waa khamiis la yahay habeenada khamiis ay joogaan laakiin caawa loo cimaamada laakiin still ma maqlayaan astaanti jabli ugu war waa yahay kabti karinta kariga warka oo caawa ku sugeyno ciyaaraha maanta waxay ku beegan tahay maalintii Alex Ferguson uu tababar noqday kooxda kubadda cagta ee Manchester waa nin weyn oo innabaan la ilaabi karinba waa tababaraha Manchester ka dhigay koox aan innabaan u caadi ahayn tani markuu Manchester ka tagana Manchester waxay noqotay koox galab ah maanta oo kale 1986 ba Ferguson loo magacaabay tababarnimada Manchester waxaanu kadib Manchester u qaaday 38 koob oo 13 jeer uu Premier League yahay 5 jeer UEFA Cup yahay iyo waliba 2 jeer uu qaaday Champions League muddo dheer uu la joogay kooxdan buu 38 koob ugu tagay oo 13 ka mid ah Premier League ay tahay 2 Champions League ar Ferguson in buu ahaa
ayey caawey baba ciyaaraya ninkan jamliigu ku orod buu yahayo habeenku jamliigu ciyaarayo goolash wal iska farnaa macna xilli ciyaaradkan dhaawac lagu maqnaa intaba dhaawac buu intaba ku maqnaa kaliya wuxuu ciyaaray ma taqaana 206 daqle la ciyaaray 7 gool hor laga dhaliyay labana waa la caawiyay arninkaana caaw markale waxaad maqli doontaa in baba dhaliyay maxay ilaa ninkan goosh u fudud dahayba warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay Bayern Munich ayaa qarka u saarnay ku dhawaaqday tobareed cusub waxaan ku dhawaaqayaan baa lagu leeyahay Arsenal winger ilaa hadda Arsenal ba winger baa ugu cadcad baa lagu leeyahay inuu tobarnimada kooxda Munich qabto ilaa winger waxa lagu dooranayaa horta waa in odaya Barcelona Bayern Munich ma dhuminayo waxa weeyaan waa in daaweyn laakiin walaal Munich ma lagu cimmad doon winger wallahi meesha sidii Arsenal kala ma noqonayso hadii lagu garaac laba jeer ama saddex jeer lagu garaac waa lagu soo raacdaynaa maana Arsenal isku dhigi jirtay ma ahan meesha lagu raacdaynaa waraadaha uu imaamada muddo dheer baan ugu dambeeyay Arsene Wenger oo tababar ah uu imaamada odag yaqay il goormeen Wenger noogu dambeeyay sanka dheer la bariyay maan arkin bay Wenger loo imaamado Wenger baan hadda qarka u saaran baa uu leeyahay inay Munich ka dhigato tababarada xiga ay ku bedelanayaan Niko Jovic haddaba hadii Wenger uu noqdo tababaraha kooxda Munich shaxda Arsenal kulb oo shaxda Munich kulb waxay noqon doontaa in Ozil uu Arsenal ka soo wato Sane uu Man City ka soo wato laga seed xataa meeshan uu keeno adoo isku qajacsan doonaa oo ninku galaado Wenger nimba waxa nimba dadal ugu dilaa macna nimba tababar kasta rag wuxuu waxa jira uu jecel yahay jira bal la shaxdiisa noqon doonta hadduu Munich tababar noqdo Lewandowski ayaa weerka la dhigaya Sane Ozil laga seed ba ka dambeynaya Thiago iyo Coutinho Alaba Suli Bafadi Kimmich ma wanaarna waa goolka Wenger isagaba caawu cad baa lagu leeyahay tababarnimada kooxda kubadda cagta Bayern Munich inuu noqdo macallinka Bayern Munich Wenger baa u cad baa lagu leeyahay laakiin Wenger ma jiri doonto kursiga Arsenal waqtiga dheer ku fadhiisan uu jiri doonin maalinkii lagu garaaco bacdada banaanka ku taala waana lagu cimaamadeen xali waxyaabaha jamiigu laga bartay waxaa kamid ahaa in Liverpool ay markal u socoto sanad ciyaareedkan sanadkii saddexaad xiriir inay gaari karto jamiigu way cadday baa lagu leeyahay nimanka marka aad aragto sanadkii saddexaad xiriirna inay jamiigu gaari karaan waa wax iska cad baa lagu leeyahay Chelsea-na difaacid waa galab galab lagu leeyahay hadaan xal u helin waa loo yaabaa Haaland-na wuxuu hadda u muuqdaa inuu yahay weeriyahan weyn ba yacni wuxuu hadda u arkaa nafs antis loo arkaa isagoo wiil yar nin weyn oo daadiya kubadda yaani durba kab weyn buu gashtay baa lagu leeyahay wiilkan sidoo ciyaar markaad aragto Liverpool waa tan idin sheegay maanta goor si horeysay laba ciyaarood bay ciyaareysaa laba maalin isku xigta 18-dood waxay ciyaarayaan koob Carabao Cup-ka wareegii 8-aad bay ciyaarayaan 18-dan waxay ciyaarayaan koob kooxaha adduunka marka Liverpool laba koox u kala ciyaari doonta koob kooxaha adduunka waxa uu ciyaaraya Liverpool oo 18-aad la ciyaaraya Alisson Arnold Matip Van Dijk Robertson Firmino Wijnaldum Robertson Salah Mane iyo Firmino waa kooxda weyn koobka kooxaha adduunka uu ciyaaraya 18-aadan waxa ciyaaraya ilmi Arsenal lagu deeyay ciyaaraya goolhayaab kala haa iyo kaaye Kelleher ilmi kale waa kaaye Van der Berg iyo Kambalo iyo Kanu iyo Waka Jones iyo Kane iyo waa warba baby bayar weeyaan wax laga ma gaaro kuwana ilmaha yar uu ciyaaraya Liverpool kuwana waweenka uu ciyaaraya 18 ilmaha yar ciyaaraya 18 waweenka baa ciyaaraya marka Liverpool waxay diyaar u tahay 49 gudahood inay laba ciyaar ku kala ciyaarto laba dal oo kala duwan Real wali waxa lagu leeyahay inkastoo Zidane kooxdiisa Madrid haday u soo raanoonis Ronaldo baa lagu leeyahay ciyaaraha jamliga maalin dhaweyd baa baxsatay laakiin wali caa waxa u baahan tahay leeyahay Madrid inay gool ka gaarto kooxda Galatasaray baa lagu leeyahay hadii ay dooris ugu yaraan group kan kaalintood kula tartanto kooxda kubadda cagta PSG Hazard iyo Ramos waa loo baahan yahay inuu la yaawo ninkii Conte ahna waa ku kacday xaalay markii kooxdiisa Inter Milan la garaacayo wuxuu leeyahay war waxa tiim ah naga daayay uu leeyahay Conte kooxdiisu xaalay aad buu carooday baa lagu leeyahay uu ciyaartoogiisu wuu canaantay markii laba gool inta laga socday saddex loogu bedelay Vidal baa loo amaanaya farsamada xalay waxa la leeyahay farsamada isbuuca page ka Instagram-ka ee Champions League waxa la soo dhigay Vidal oo madaxa kubad ku raadinaya xalay waxay leeyahay Vidal wuxuu sameeyay farsamada todobaadku sameeyay uu leeyahay madaxu ku ciyaaraya Vidal qaarkood dadku waxay leeyeen war Vidal waa Jones wuday hadda korba Jones ka dhanka xijiray Jones iska dhanka xamuugta wan iska barxay ee inaa iska leeyahay maant sagaashka waa cabsana fulay waa baqaar wuxuu la jarjareenayo markaas uu kor kubad madaxa ku raadiyay Jones waxa la yiri wariyaha Vidal waa Jones soo dibal ila xalay laakiin yaani madax uu ka ku raadiyay xalay iyo ninkii raado Fidal barta Instagram-ka waxa lagu cimaaday jamliigu waxay leeyihiin farsamada isbuuca ee jamliigu bay leeyihiin master Fidal Basmey Fidal waa nin jabhado dagaalamaya madax xataa ku raadinaya kubada dhulka ayuu madax ka kacay xalay iyo ninkii Arsenal waa laga yaabay wari Arsenal bariyan shaqada ka socota maxaa nin ay ku kaceen kabtankii waa laga qaaday istin lama la joogsanayo ma joogisanayo uu leeyahay waa la ciirinayaa iyo waxay warar ku leeyeen ninka Switzerland-ka ee Arsenal u ciyaara Shaka January waa la ciirinayaa uu leeyahay wararka waxay leeyeen Arsenal waxay doonaysaa inay iibiso ninka lagu magacaabo Shaka oo toddobaadkan kabtanimada ka qaadeen haddana waxay doonayaan January inay ciirin ugu daraan wariyaha Arsenal bariya wax ka socda maxaa waa iyagoon dad ay jirnay ay keenen iyagoon dadku oori jirnay dad ku ooriyeen ninay ku ooriye kabtanka laga qaaday intaas ma lagu simooyo xataa waa la raacdaynaya wariyaha Arsenal dadka dhig ma ka galay dhiga mar laga waayay ha galay marka ninkii Shaka ah January la ciiriya laga yaabaa lagu leeyahay oo Arsenal iska biyaan Benitezna wuxuu qabaa sanadkan Liverpool inay soo afjari doonto horyaalkii muddo dheer ay raadinaysay tan 19kii wuxuu leeyahay sanadkan Liverpool baan
aaminsan yahay uu leeyahay Benitez oo Liverpool qaaday Champions League lagu shantay inay sanadka ku guuleysan karto ciyaaraha Champions League ciyaaraha horyaalka ay ka qaadi karaan buu leeyahay Manchester City marka Benitez wuxuu qaba sanadkan kii City laga qaadi lahayn uu yahay Liverpool ay qaadi lahayd aabaha wiilka aad la wada doonayay Haaland ee xilli ciyaareedkan 38 gool ee 7 gool haysta Champions League aabis ba halay wuxuu ahaa ciyaartoo isu ciyaaray Manchester City wuxuu cadeey wiilkiisa inuu doonayo inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League waxana kooxaha doonaya kamida Manchester United Man City Liverpool ba kamida wuxuu aabis cadeey oo ciyaartii hore ahaan jiray in wiilkiisa uu markuu yaraa taageero u ahaa kooxaha Leeds Manchester City iyo Nottingham Forest laakiin wuxuu shaqadii taageerada waa gooni hadii yacni koox kale aan yacni kooxuhu taageer aan ahayn ay soo dalbadaan uu ku biriyay leey ayuu leeyahay war City yay ninku roodi ku idin taageeraa ninku waa qaata awer wadarkaysan baryan wasi cuslaanayay wuxuu aabuu ciyaartoo cadeeyba leeyahay in wiilkiisu doono inuu Premier League soo aado taas waxay ka dhigan tahay kooxaha Manchester Liverpool City kuwa kale heegan bay galayaan hala waa nin qatar badan tani waa cadeynta lagu leeyahay tani waa cadeynta dhabta ah inu Messi uu nabi yahay Griezmann baa lagu leeyahay dad badan ayaa waxa ku haystaan Messi maxaad xaalay kubada ugu baasi weysay ninka yiraahdo Griezmann maalmoodna lagu soo eedeeyay Messi iyo Suarez in kubada u diidan mar walba ninka yiraahdo Griezmann todobaadkii hore Suarez baa fursad ku helay asoo seen kara Griezmann buu u diiday Messi uu sii Messi asoo seen kara Griezmann kubada uu gool ku turay xal sidoo kale baa dhacday lagu leeyahay kubada uu Messi seen karo wayaan oo aan ahayn gool ku qoot Messi kasta kubada birta ugu dhacday waxa uu leeyahay waa kaas xagga soo tagay ninka yiraahdo Griezmann halkaas kubada ka seen kara lagu leeyahay waan u diiday baa lagu leeyahay taageerash waxay leeyeen tan waxay cadeyn dhab u tahay leeyeen sida uu Messi u nacab yahay leeyeen Griezmann Messi Griezmann uu nacab yahay leeyeen waliba qaarkood waxay leeyeen Messi wax kalsooni kuma baqay leeyeen ninka lagu magacaabo Griezmann waana sababta aan kubada ugu baasin baa lagu leeyahay kuma kalsoona lagu leeyahay Messi tan waxay cadeyn u tahay lagu leeyahay inuu Messi nacab yahay Griezmann waliba waxay cadeyn u tahay Messi inuu ku kalsoonayn Griezmann waa ka isaga kubada u baasi kara isaga tuuranaya kuma kalsoona ninka inta kubada u baaso inuu dhali karo haduu Suarez ahaan lahaa halkaas buu dhigi lahaa sidaas bay taageerashu leeyeen durbana warbaahinta Spain ba ayaanu sheekada dhinac kale u dhigay waxay leeyihiin fiilooyinka Messi ka soo baxaya iyo fiilada Griezmann ka soo baxaysa maba isku xirmayaan bal markaa taafiir waa ka yaani labada ciyaartoy inay wada ciyaari karin labada ciyaartoy inay isku dhawaan karin isfahmi karin labada ciyaartoy inay wada xiriiri karin oo xiriir wanaagsan u dhex mari karin bal mujida fiilada Messi iyo fiiladan maba isgaaraysa hadii si kasta isugu dhawaaya xataa isku toosiya isku aadiya fiilada inta isku keena ma jirto waxa lagu leeyahay marka isla garab ciyaaraya xil ciyaareedka labadan ciyaarto in badan isma fahmaan baa lagu leeyahay bal xali maxaa dhacay Messi kaliya shan jeer buu kubadu baasay uu leeyahay Griezmann halka Griezmann uu maya Messi afar jeer bis uu baasay Griezmann kubada waa Messi aad taqaanid ee caawada dadka dhan baas kuu siinayo ee baas ka dharjinay ah xal dhan afar jeer uu baasay war Griezmann hal Griezmann isaguna hal jeer bis uu baasay Messi intaana waxaa kuu sii dheer afar ciyaarood oo Champions League labadan ciyaartoy ay wada ciyaareen baa lagu leeyahay 18 kaliya baas bay isku sameeyeen 18 baas un bay siiyeen baa lagu leeyahay labada ciyaartoy marka loo barbardhigo MSC waqtigoodii 10 iyo ka badiyaale isiin jiray tusaale ahaan kala Suarez xilli ciyaareedkan Messi Suarez waxay wada ciyaareen baa lagu leeyahay saddex ciyaarood bay Champions League wada ciyaareen baa lagu leeyahay haddana 32 baas bay siiyeen baa lagu leeyahay bal fiiri Messi Griezmann iyagoo afar ciyaaray bay ma taqaana kaliya siiyeen 18 taas waxay ka dhigan tahay Messi iyo Griezmann inay isfahmaan maba ugu tala galmi labadooda marka odagu waxaa lagu eedeynayaa canuga inuu kurkurayo tan kale labada maba wada shaqeyn karaan baa lagu leeyahay waxa la islaa Griezmann markuu yimaado Barcelona waa kala kici doonta laakiin odagiya wiilkii kurkuraya lagu leeyahay waa ka fiiladan maba is qaadanayaanba sheekadooda inay fiilada ku faansiin noqoto fiilo waxaan waa cad waa macna idinka leen waalo simooyane labadan xirir fiican ma ka dhaxeeyo odagu ninkan ma rabiyo waxaan idin kula soo daalay war labadan mees jecel odagu ninkan waa kurkuraysan idin dhahay way fahmaysaa imo cabada fiiladan ka fahma fiiladan iyo fiilada inay is qaadato ma jirto labadan fiil wir haa isku wir waa ka caawis isku gaar wir haa isku dhagan waa ka taasna waxay ka dhigan tahay cabada fiila inay soo qaadato ma jirto fiila inay soo qaadato fiilo labadaba fiilayaal ka baxaya fiilaban caawarkii ku faansiinaya labadan inay isku dhawaadaan habeenkii xali tagay wallahi barshe kambiyaala lay galay qasaar un bay soo galay mooyare waa ka waxay shaabay meesha ma jirto Coutinho ku qasaaray Griezmann bay ku darsanayaan marka taageerash waxay leeyeen Messi maba aaminsan Griezmann bay ku leeyeen oo waa ka iska niga tiray xal inuu kubada u baaso dhanka kalena Barcelona waxa dacweynaya ciyaartoyga Slavia Praha dhan baa dacweynaya waliba geesigi Slavia xal gool haya aha ee Messi Barca u diiday gool laliyaan wuxuu leeyahay Messi qaar ka mid ah ciyaartoyga Barcelona bay leeyeen yaa waa nagu xumeeyeen bay yiraahdeen xitaa way diideen sacab inay salaanta nisaa inay salaana way diideen xataa fanaanadu ay kala badashan way diideen bay ayuu leeyahay yaacni nimankii dhama gafu yaacni gufurta tuu ka xisaan miyaa idin salaami kara ar Slavia nimanku wad ka xanaajiseen wari akiyora xagad ku soo qashqashaadeen markaas gurigooda matagad ku timaadeen badana ever ku celiseen wuxuu gool hayuu leeyahay ciyaartoygu Barca xalay meena nooc imaamadan Messi iyo kale waxay leeyeen kooxda ka tirsan Barcelona wayba naga kala ordeen ba intii salaan nasiin lahaayeen oo salaan isgillin xabadki saari lahayn oo Fernando kala bedel lahayn Messi asxaab badan oo ka Barca ka tirsan way noo diideen bayreen in midaas nagu sharfaan
kuma faraxsani bay leeyihiin dabeecadda xal la laqmayn bay leeyihiin ciyaartooga Barsha uu Messi u horeeyo. Wuxuuna aad u ammaanay goolhayaha Barsha uu aad u ammaanay in Stegen, wuxuu yiri Stegen wuu yimaaday aad buu ugu hambalyay bandhigeyga xal aan sameeyay aad buu ugu hambalyay buu leeyahay. Waxaa sidaas dhahaya goolhayihii Barsha ku dhigay xalay. Wuxuu leeyahay ciyaartooga kale Barcelona se way naga tageen oo Messi ka mid yahay. Anaguna waxaan jecleyn buu leeyahay. Maadaama ay rag waaweyn yihiin oo culus ay yihiin. anagu waxaan u soo baxnay inaan ciyaartoogaas waaweynka kale waxaan doonaynaa inaan fanaanadu kala bedelano oo aan la sheekaysano oo aan dhar yacni gacan qaadno way inoo diideen fursad taabay leeyeen si fiican lama in dhaqmin baylin ciyaartooga Barsha waxaan sidaa dhahayaa gool hayhi kooxdii xalay Barsha ku dhigtay Messi iyo kuwa kale oo Barsha ka tirsan buu ku leeyahay inaan fanaanad kale bedelna iska dhaafay xataa inaan salaad iska qaadno waa diideen waa naga tageen wayna xushmad dareeyeen buu yiri inkastoo Stegen nin fiican ahaa wiicma madaw leeyahay oo iimaaday wuxuu yiri